بسم الله الرحمن الرحيم مدحينها دولة بنت الآن مدن السعيد عبد الله الدني وحا ومانتا كرميري حرونتا باسمها دولة مقالة قال كعيو باسمها سيو أه حرون حفيسة ونغنيسة قيبها كردوان هيدها الدولة قبل كمدوك سيدا قبل كا وزاردها السدوياشة وحرون بلارن اسمها سيو دور دبكة كوبان وطبعا هاتنا لو دردر قلينا يو إن لدما يستيرو سي قاب أو عصرية سنة لو هير قليو سي هالكا سي حدون أغن نغطو شغويا كهيادها الدولة قبل كمدوك مدحوينه وحا وربحين كده قيستي وزير كارمها قداها مدانة محمد دبان عد oo maaragtay warbixin ka siiyay in sida uu dhismuhu u socdo iyo marxaladihii uu soo maray waxa kormeerka ku weheliyay gudoomiyaha gobolka mudug iyo xubno ka tirsan saraakiisha madaxtooyada dawladda Puntland intaas ka dib madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee magaalada Galkacyo halkaas oo isna dhismihiisa uu garoonka socdo madaxweynuhu wuxuu indhay qaybaha kala duwan ee garoonka oo uu ku dhex lugeeyay waxana wasiirka arrimaha guduhu uga warbixiyay xaaladda iyo marxaladaha kala duwan ee dhismaha garoonka uu marayo iyadoo dhawaana aad wada ogsoontihiin in madaxweynaha dawladda Puntland kulankii uu la qaatay guddida dhismaha Cawaale garoonka kubadda cagta uu u sheegay in kulan shaaciyeena in dawladdu dhameystiri doonto sida ugu dhaqsiyaha badan inta ka harsan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale. Kormeerkani waxa uu qayb ka yahay kormeerro iyo saf shaqooyin uu madaxweynuhu ka hayo gobolka mudug gaar ahaan magaalada Galkacyo oo uu 25kii bisha dib ugu soo laabtay kadib markii uu madaxweynaha iyo waftigiisa ka qayb galeen shirkii ku soo dhamaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Aad iyo aad baa